كحنو بدا عص 24 تي في madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta tababar u soo xiray difaacadii labaad ee carbiska barnaamijka shaqo qaran oo uu tababar ugu soo dhamaaday deegaanka Dararweyne ee jihada waqooyi bari kaga beegan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa munaasabad kooban oo madaxweynuhu ku soo xiray difaacadii labaad ee dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran oo uu himiladiisa iyo hirgelintiisa lahaa ayaa waxaa kala qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland iyo ciidamada kala duwan ee qaranka hormuudka barnaamijka shaqo qaran iyo marti sharaf kale oo kooban waxaana goobta laga jeediyay hadalo salka ku haya guulaha barnaamijkan iyo guud ahaan qaranka dhirigelinta dhalinyarada iyo sida wax uga taray isdhexgalka iyo isfahanka bulshada Soomaaliland agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran maxamed xuseen cismaan maadin ka ugu horeyn madasha hadalka qaatay ayaa hadal dhinacyo badan loo ka jeediyay munaasabada isagoo ku dheeraday waxyaabaha maamul ahaan ka qabteen horumarinta iyo dhamaystirka dhammaanba adeegyada aasaasiga ah ay u baahan yihiin dayarta lagu carbinayo akadeemiyada Dararweyne oo haatan maraysa heer wanaagsan waxaanu madaxweynaha uga mahadnaqay himiladiisa guuleysatay ee dhidibada loogu taagay barnaamijkan shaqo qaran oo ay ka aflixeen kumanaan dhalinyaro ahi dafaalada labaad ee barbaarta shaqo qaran ee maanta tababarku u xirmayaa waa aqoonyahanno xula oo ku yimi tartan furan oo leh xirfado iyo aqoon kala duwan oo heer jaamacadeed ah waxay buuxiyeen kaalin kasta oo looga baahnaa sida madaxweyne waxaanu kaaga mahadcelinaynaa inaan naga ogolaatay in akadeemiyada shaqo qaran loo soo magacaabo talis iyo macallimiin u gaar ah oo xul ah waxaanu dhisnay hooy cusub oo ka kooban afar guri oo isugeynta ay qaadi karaan ay dhantahay 400 qof iyo 40 musqulood iyo xamaamo oo wada jira waxaa akadeemiyada ku soo kordhinay dhismaha hoolweynaha lagu cunteeyo oo cabirkiisu dhan yahay 530 mitir iyo 510 kaasoo ku qalabaysan kuraas iyo miisas shub ka samaysan waxaa kaloo sanadkan kulliyadda ku soo kordhay dhismayaal adeeg iyo maamul waxaa kaloo ku soo biirnay hooso gaadiidka la dhigo waxaanu goobo ka mid ah akadeemiyada gudaheeda iyo xayndaabkeeda hareerihiisa ku xidhnay ama ku rakibnay 430 kamaradood oo kuwa ilaalada amniga ama loo yaqaano CCTV dana madaxweyne waxaa akadeemiyada dhexdeeda aanu ka samaynay jid laami oo roog ah oo dhererkiisu dhan yahay 820 mitir geestooda waxaa iyaguna hadalka qaatay taliyayaasha ciidamada milatariga booliiska wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland oo hadalka u kala dambeeyay ayaa si guud u hambalyeeyay guusha ballaaran ee barnaamijka shaqo qaran oo ka mid ah himilooyinka ugu waaweyn ee madaxweynaha qaranku ku guuleystay ee u shaqaabuurka isdhexgalka daayarta hilaadinta himilada barbaarta da'da yar ee reer Soomaaliland u soo kordhiyay adduunka taariikh baa ka hadhaa hawshan hadda aad bilowday sanadkii hore iyo sanadkanba waa wax ku cusub geygan hadda halkii aan ka nimid iyo meelo qaar kale oo lagu dhowdhow waa wax ku cusub waxaa taa u hurtay inay dhalinyaradii badda isku tuuraysay waddankooga aaminaan oo shaqo ka helaan waxaan isleeyahay runtii waa arrin taariikhdu in weyn iyo weyn qori doonto waa tamaraysa maanta in aqoontii Soomaaliland inta la ururiyo iyagoo markii horena akadeemi ahaa haddana loo beddelo inay noqdaan hoggaamiyaasha ciidamada mustaqbalka dheer waxaan jeclaa marka koobaad inaan Ilaahay u mahadnaqo marka labaadna inaan u mahadnaqo madaxweynaha iyo gruubka shaqo qaran ee hawshan maanta aan halkan u fadhiyo gabagabadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horeen bogaadiyay dhalinyarada ka aflaxday kulliyadda shaqo qaran waxaanu tilmaamay ujeedada barnaamijkani tahay sidii isku duubni iyo wadajir loogu gaari lahaa himilada uu qarankani leeyahay laga bilaabo maanta waxaa ka mid jira ciidanka qaranka oo kayd baati ma tihiin qorshe orod marka dalka loo baahday dhibaato aadana waxa tahay furad yar soo horreeya meesha aad ku joogtay maanta dagaalkii uu weynaa meel ku jiraa faras ee moodo yaalamayna wacyigelin baynu u baahanahay xoog baynu u baahanahay dhammaan kuwa horyaalkooda ma shaqada qarka waxay ka ogeeyeen furad yar halkii lagu aadana tagaayay
وحاسك حاضرية برسابة هي قبلها وحاسك حاضرية دموي كودا وحدي أكوهن يوحي لغة بعض dufcada labaad ee dhalinyarada barnaamijkan shaqo qaran oo ka kooban wiilal iyo gabdho ayaa haatan waxa uu bilaabay wajigi labaad ee barnaamijka oo ah arbis shaqo gunaanadkii waxa madasha shahaado sharaf lagu gudoosiyay shirkado hay'ado madax banaan iyo shakhsiyaad kaalmo muhiim ah ka qaatay hirgelinta barnaamijkan shaqo qaran ee maanta ka aflaxan dufcadii labaad ee dhalinyarada reer Soomaaliland waa cilmi maxamed umar ilmoranj wararka televisionka badaas hargeysa markasta meel kasta iyo waqti kasta badacas 24 TV kala soo warar ku dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badacas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo galno fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartidaan ku leenahay page-ka badacas 24 TV waa weelka waxa aad tabaysay.